الله الرحمن الرحيم. مركب ورئيسة وحانو ما دحلنا يا ملاحظة جامعة حتى وزارة واحد برشادة بونتلان مدحينكو حقيقة مرمدة مرودة مدحوينها ويدنا هلكن ليش يا جاي معلمات كتهاي يا دمان دتك كسر شقينا هلكن سوني ما نو وعمر كورة أنا جاي وسيلة صورة أنا لأن هاي بقولي اللي حدني أفرت أرضي اللي بقول كوني سدي توان ككل جبسي جامعة بونتلاند ستيت يونيفرسيتي وعن ذي لنا يعني كو كواد لا يبقى عدولة الصومالية همبليو وعن ما علينا هنا وعن لا هنا أسي برينا والدين تي إذن كسود دالي وعن لنا هاي والدين تنا دولة الصومالية محد أي إذن هيسا إذن كنا وحد مدن تيني اللي إذن يرادو همبليو وأنا ما أعلن إن جامعة بونتلاند ستيت يونيفرسيتي دمان معلمين توحكا دكتا دمان شغالة كشقية يا دمان عدو الباء وقعنك جيستي إن جامعة دني يسوكين تو دلن يرسلان وبدن وقروح بدن وكتر جمع يا مستقبل كومد صوماليات جامعة دا يا ملح جيدا وأنا ما أعلن إن أيضا وأنا ما أعلن إن walaalaheen nagu matala halkan ee dowlad goboleedka Puntland dadaalka ay u soo mareen inay gacan siiyaan jaamacadda maanta sida aad ka maqleyseen markii aad koofiyadaha iska bixinayseen oo leedinku heesay maanta waa maalin weyn maanta waa maalin weyn idinkana maalin weyn bay idin tahay Soomaaliyeena maalin weyn bay u tahay maanta waa maalin weyn sababtoo ah qaar idinkeedin ka mid ah waxaa u bilowday dariiq cusub iyo taariikh cusub oo ay qori doonaan kuwa kale oo halkan fadhiya waxay u jeedaan iyaguna in u muuqdo hiigsigoodii oo idinku tusaale u tihiin ay raacaan sababtoo ah dunyadu waa tusaalahaas iyo qoraysu dhiig marka maanta waxaan rabaa kuwiina qalam jabiyey oo aan rajaynayo sida uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay waxbarashadooda sii wataan waxaan maanta rabaa inaan idinkala hadlo halkan weliba waa maalin aad u qurux badan sababtoo ah dadka halkan fadhiya gabdhaha iyo wiilashii waa isu dheelitirayeen haddii aananba gabdhuhu badnayn waa rajada cusub ee dalka Soomaaliya kuwiinan farxaddu ay ka horeyso waxaan rabaa inaan idinkala hadlo saddex qodob oo koobkooban keliya maadaama aad soo qalin jibiseen duni noocee ah ayaad u imaanaysaan oo la falgelaysaan qodobka labaad maadaama aad qalin jibiseen dal noocee ah ayaad haysataan ood la falgelaysaan oo laydinka rabaa inaad wax u qabataan iyo tan saddexaad shahaadada maanta aad qaadatay macno noocee ah ayay kuu leedahay tan koowaad waxaad maanta u soo qalin jibiseen oo aad u soo baxdeen adduunyo uu ku jiro isbeddel aad u xoog badan adduunyo isbeddelaysa siday laysu maamuli jiray sida awooddeedu ahayd adduunyo dhaqaalaheedii uu dhinac u soo badanayo adduunyo konton sano markii la gaaro ama saddex soddon sano la gaaro dadku hadda siday u kala badan yihiin ay u kala badnaan doonaan si kala duwan adduunyo aan la noolaan karin haddaana dunida la noolayn adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen dad iyo mashiino ay ku tartamayaan shaqooyin adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen khayraadka yaalla aanu dalka ku filnayn si qofku u dhargo ay tahay inuu qofigaa joogo adduunyo waxaad u soo qalin jibiseen qofba qofku ka aqoon badan yahay inuu ka fursad badan yahay
الدنيا واحد سو قرن جبسين دل بدل كوك سياسة بدني هاي إن دت في سكفر سد بدنيهين معنى هذا واحد هاي الدنيا واحد سو قرن جبسين هو إكسيدن أروتي مركاي حولو فوفان هدية هاي نيف أري أها مجيلة أما نيف أولا أما داتا اللي بقى نيف كاسي وإنو كفكرة إنو أرد كفر اللي هاي سي أن لوحن اللي بقى حاسنا وإنو اللي هاي أرد كدو حولا كان أقو أرد كيا معنى هذا واحد هاي أما اللي بقى حاو أما واحد كلا حاو فراح ذو بركي صوب بحضو وإن الأرد باللوضة أدان سكوا ولد كوشة جمرك واحد وصوب بحدين سياد النوالاتان ويسكي نو قوديسان دلكي نو حقوق قبطان مستقبل على يالاتان وعدو سو قلم جبسين الدنيا معنى هذا واحد أي تهاي إن مركا يقرا عدو سو بحدو أن لا يعرف بدي الدين لا يعرف بدي أنا لو دردار دوم إذن كو تام مسكح بكو هاي مركا دلوسي دا أصورا تكنولوجيا دو اسبدليسو أقونتي دو اسي هور مرايسو waddani aanu noolaan karin isagoon dunida kale la qabsan lagu tartamayo khayraadka adiga dalkaada yaala ayaad idinku maanta waxaad u tihiin subax cusub adduunyada soo sidaasa ayaa idinku waxaad ardaydii mustaqbalka u tihiin ama madaxdii mustaqbalka kuwii wax u qaban lahayd dal ku dhowaad 30 sano dhaawacna laakiin hadda bilaabay inuu dabiibmo bilaabay inuu dariiq sax qabsado laakiin u baahan dhakhaatiir isu bedeshay habeen iyo maalin saacad iyo sekan walba adduunyada aan idiin sheegayay oo aan annagu nahay kuwa ugu orodka yar oo macnaheedu ay tahay marka libaaxu na soo fursado aan nahay neefka ugu dambeeya oo u leh fursad in la cuno ayaa laydinka rabaa idinku inaad nageysaan meesha ugu horeysa waxaad u soo barateen dal ku dhowaad 30 sano burbursana dal qabyaaladdu ay ka xoog badneed qarannimada dalba soomaasuqu uu ka noqday nolol caadi ah dal qof barku dhinto la yiraahdo qof baa naga dhintay laakiin intaa in ka weynan la fiiri dal dadkiisu aanay fahmin sanadadii lasoo dhaafay dagaalka dunida ka dhexeeya dhexdeeda si loo noolaado maadaama si qof u dhergo dunidu maanta ay tahay waa inuu qof gaajooda idinku waxaad tihiin marka qoladii dalkaasaan idiin sheegay oo nasiib wanaag leh khayraadka ugu badan dalalka afrika iyo dalal badan oo dunida ah oo nasiib wanaag ku yaalla afrika oo 2010-ka laga yaabay inay ka badnaato yurub oo loogyahay in meesha keliya oo la rabo dhaqaaluhu inuu ka kobco uu yahay afrika afrikana geeska afrika geeska afrikana soomaaliya ugu barwaaqo badan tahay ciddii wuxuu ilaalin lahayd waa idinka ciddii libaax noqon lahayd waa idinka waxaad markaa maanta wax u soo barateen oo laydinka rabaa inaad noqotaan kuwii dalka samata bixin lahaa kuwa qabyaaladda ku bedeli lahaa qarannimada kuwa soomaaliya ka dhigi lahaa meel aan laga cararin ee loo soo cararo kuwa soo celi lahaa sharafkii karaamada ummadda soomaaliyeed kuwa siin lahaa gabdhaheenna iyo wiilasheenna fursad isku mida waayo waa inaan xoogga dalkeen oo dhan ka wada faa'iidaysanaa qodobka saddexaad waxa ay tahay shahaadadan maxaad rabtaa inay kuu noqoto laba dareen ay leedahay inaad subaxii soo kacdo oo aad carartid qotolyoon kara ku raadsatid iyo inaad fahamto shahaadada iyo adiguba inaad xambaarsantihiin macno ka weyn macnaha raadiska qotolyoonka maanta waa inaad bilowdaa inaad fikirtaa 20 sano kadib dalkaada iyo dunida maxaad ku soo kordhisay ma waxaad u noolaanaysaa sida qof caadi ah oo subaxii shaqo taga 5 soo noqdo 6 mise waxaad u noolaanaysaa qof ku nool dal aan caadi ahayn oo laga rabo xal aan caadi ahayn go'aankaas idinku idin yaalla
وأنا من سنة مركب فرصته ومدة الصوماليات مانتي وأنا كنت حرد داي عاو قريه إن مركب تكتان سيدا وفكرتان عاو دريغة مستقبل كواد دي أحطان أما بنت لانجوغ أما جبا لانجوغ أما حمر جوغ مركب وطن بيسوحات إن كل جين دا الصوماليات مركب وطن بيسا وحان حل كان السجن نمد وعرض أبضلنا هاي وهيست علنك وصومالي نمضى ووجهه انه اشترنا ايه ما انت مركا فرصة ان جوشيا مستقبل كوحا يكجرتا انا افكرتان سفق اما سدو وحان رجينا يا انا افكرتان سفق وحان رجينا يا انا افكرتان سيدا افكران دفكا الله تتميسا وحان رجينا يا انا افكرشيدي نسيه وضطان meel walba oo aad ka gaari kartaan anigu waxaan aaminsanahay oo aanan qarin mustaqbal ummadda soomaaliyeed inuu dhalinyarada ah dalkeedinku inaad leedihiin madaxweynaha ku xigeenka halkan soo istaagay iyo aniga iyo kuwa ila midka ah ka qaata awoodda laakiin u soo diyaar garooba ilaahay shahaadada idinkaga dhigo si aad ku nagaan lahaydeen tii dalka soomaaliya hagaajin lahayd si aad qabyaaladda dalka uga tirtiri lahaydeen aad baan raalli idinkaahay waa mahadsantihiin.